annagoo xeerinayna darisnimada iyo soomaalinimada waxaan marar badan ugu baaqnay maamulka soomaali diidka ah inay ka baxaan xuduudaha puntland oo ay daandaansiga iyo gardarrada ku yimaadeen hase ahaatee arrintaasi kama suuragelin soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin aan wararka u gelin weedhaadu ma gasho waxayna tahay inay hadda garan doonaan wixii aanu ka uga digaynay waxaan rabnaa inaan munaasabaddan ku xusno uguna mahadcelinno madaxda dhaqanka ee gobolka awdal iyo maamulka jaamacadda camuud jawaabtii munaasabka ahayd ay ka bixiyeen hadalkii farakufiiq ahaa ee ka soo yeeray faysal cali waraabe kaasoo lidu ku ahaa amniga waxbarashada ardada soomaaliyeed ka soo horjeeday diinta iyo dhaqanka suuban ee soomaaliya iyo tan islaamka mudane madaxweyne mudanayaal taariikhdu ma duugowdo waxaan u sheegaynaa kuwa soomaali diidka ah puntland waxay mar kasta u taagan tahay difaaca midnimada sharafta iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed sidaa awgeed wixii aanu ka qaadan weynay qarnigii 19aad dowladihii gumaystaha ahaa maanta oo la joogo qarnigii 21aad ka yeeli mayno koox soomaali diid ah oo u adeegaysa cadowga soomaaliyeed fulinaysana afkaartii gumaystihii wakhtigaas joogay waxaan nasiib darro ah in xil dhibaano ka mid a golaha shacabka baarlamaanka soomaaliyeed ee federaalka ah inay si badheer ah warbaahinta uga taageeraan kuwa duulaanka ku ah qarannimada iyo midnimada dalka una xusul duubayaan in ay dalka kala gooyaan arrintaas oo ah mid soo noqnootay kana hor imanaysa xadgudubka na ku ah dastuurka iyo qawaaniinta ee dalka soomaaliya u yaalla sidaas awgeed waxaan codsanaynaa madaxda qaranka federaalka soomaaliyeed inay arrimahaas wax laga qabto lana mariyo waxa kaga aadan sharciga mudane madaxweyne mudanayaal anigoo ku hadlay afka golaha wakiilada dowladda puntland waxaan u sheegaynaa beesha caalamka urur goboleedka uyad iyo dhammaan inta danaysa amniga iyo degganaanshaha soomaaliya in xuduudaha puntland yihiin kuwa dastuuri ah ku dhisan soomaalinimo iyo rabitaanka shacabka reer puntland